madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa difaacay go'aankiisa uu ciidamada militariga uga la baxay Afghanistan, isagoo sheegay in hawlgallada Mareykanku ay dhamaan doonaan 13-ka bisha soo socota ee August. Biden ayaa sidoo kale difaacay sida xawliga ee u socda bixitaanka ciidamada Mareykanka, isagoo sheegay in ciidamadu badbaadiyeen nafaf badan. Hadalka Mr. Biden ayaa imanaya kooxda mintidka ee Taliban ay sii wadaan inay gacanta ku dhigaan qaybo badan oo dalkaasi ka mid ah. Ciidamada Mareykanka ayaa Afghanistan ka dagaalamayay ku dhawaad 20 sannadood kadib weerarkii argagixisay 11-kii Sebtembar ee sanadkii 2020. Horaantii sanadkan ayaa Mr. Biden wuxuu 13-kii Sebtembar ee 2020 uu qorsheeyay in ciidamada Mareykanku ay ka soo baxaan gudaha Afghanistan. Donald Trump ayaa heshiis kula galay ururka Taliban in ciidamada Mareykanka uu dalkaasi ka saaro wixii ka dambeeyay bisha May 2020, waxaana muddadaas dib u dhigay Mr. Biden kadib markuu xafiiska la wareegay bishii January. Madaxweyne Biden ayaa sheegay in ka bixitaanka xoogaga Mareykanka ee Afghanistan uu yahay mid qorsheysan isla markaana hawlgalka militarigoodu ay soo afjarayaan 17-ka bisha August. Hase ahaatee waxa uu sheegay in Mareykanku aanu cidleyn doonin dalka Afghanistan. Maxamed Cali Adan, wararka telefishinka madaxa banaan Star. Hawlgallada lacagu xirfadaha cilmiga kore waa hanaan ku xiran oo degdeg ii xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada ii dahab adiga oo nisowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega ii dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil Group.